raxmatullaahi tacaala wabarakaatu idilxaan jabo goob kasta iyo meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa geyga soomaalidu degta iyo caalamka oo si toosa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka caalamiga ariel ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxaa idila socodsiinaysaa haddii rabbi raalli ka noqdo waa anigoo barwaaqo xasan xaaji faaraxa qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a maalinta shaqaalaha adduunka ayaa si ballaaran loogu xusay magaalada hargeysa caasimadda somalilan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa si diiran u soo dhoweeyey ciyaartooyada 7 sano jirka ee soomaaliya xisbiga mucaaridka ucid ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay roobkii shalay ka da-ay magaalada hargeysa sidoo kalena dhaliile u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee wadani dadweynaha ku dhaqan magaalada burco ayaa afkaartooda ka dhiibtay xuska 18 May ee xukuumadda somalilan ay hore u soo dhigtay guddoomiyaha ururka raysalayaasha somalilan ayaa dhaliile u soo jeediyey wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska ee somalilan korontolaan oo gebi ahaanba ku habsatay dalka etoobiya dawadayaal kuwaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeenna haatan iyo iminkana ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan